لقد قيت نقيب سدح وركو على دين عبد الناصر دي برلمان كيسر بيتشان وحا او كتل ما مي خرطاد ووين يقف دين عاتم هوريات دلقة قلية دلكو ده كدي مركي برلمان كدلقة فرانسيسكو وسو حيد حيتي ان او شاقي ان او عقون صدي او اي عقون سيسيان وحي قوية دين عاتم هوريات كرباخ او لولد شيدو ان لو عقون صدي دلقة ارمانيا وحي كتل ما بين ان دلقة فرانسيسكو او تسالفي عن او يهي حسرات ده هلكا سيكا تاقن ما داما او اسوغو كاتر صندع ده حدياشا اسوغي يولي منيسك جروب هدانا او برلمان كسو لين على صفتي كدونا ما من قبلات كا لين عارمانيا وو اقوان صديق جمهوريات سيدا سيقولها برلمان كا دلقا وشير دقدق اسوغي يمد aya ku tilmaamay go'aanka aqalka sanadka dalka Faransiiska ka yimid madaxdule waxa ay dhanaantana waxa weey talaabo muujinaysa khataraha waaweyn ee Faransiiska uu ku qaadanayo gar ahaan markay noqoto arimaha caalamiga ah ee dhinaca istaraatiijiyadda iyo inuu ka hor imaanayo arimaha siyaasadda ee dibadda ee amniga iyo waxa la yiri xaqiiqinta xasilooni ka dhalata dalalka xuduudaha la qaaradayo baarlamaanka dalka Azerbaijan waxa uu ku go'diyay in ay talaabooyin ka soo dhaan u arki doonaan in dawladdu ay san dib u hakareen ama aan la isku halay kareen inay dhaxad ku noqoto oo the Organization for Security and the Cooperation in Europe and also Gabi OSIS ama Minsk group sidoo kale loo yaqaan magaalada Minsk aan ka ku ah ee dalalka Faransiiska iyo dalka Russia iyo Mareykanka ay ka mid yihiin uu yahay mid markaas ka tajumay arintaas dalka Faransiiska ayaa bari ugu dambeeyay oo dhan marba dal isku laalayay gaar ahaan Turkiga ayaa dhawaan qir iyo qir isku ahaayeen ee dawashana qiimaha badan ee Iran waxa ay sheegtay in ay talaabo military oo adag ka qaadanayso cid kasta oo ku soo xadgudubtay taliyaha ciidanka kala duwan ee dalkaasi Good Major General Sayid Abdul Rahman Musaffi ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu cudud u iska celiyo jawaab kastana ku bixiyo oo haysto isagoo hadlayay ayuu sheegay in murqiyada waaweyn dalkiisu u leeyahay kamid yihiin gantaalaha hoolan ee u kala goosha qaaradaha kuwaas oo qumaati u kaca wuxuuna ka digay in cadawga goob kasta uu leeyahay ay ku jirto caloosha Iran gantaalaha iyagu waxay ku dhici doonaan goob kasta oo cadawgu leeyahay la soo taantaansado awooda burburinta iyo bartamameedyada inaanu dhicitan waa kuwo ay noolami tahay inay noo jiraan waxoogay kilomitra ayuu sheegay isagoo markaas ku tooqayay ridooyinka dhaadheer ee gantaalahoodu haystaan isagoo ka hadlay maalinta loo yaqaan maalinta ciidamada dalka Iran ama Iranian National Day of Iranian Army ama National Day of Iranian Army gar ahaan ciidankan badda ee dalkaasi ayuu yiri waxa u diyaar garowdaan in aad bilowdaan talaabo kasta oo waajibaad qaran aad ku gudanaysan hadii la soo daandaansado qarankan ayuu sheegay qodobka ugu dambeeyay wararkana dalalka Turkiga iyo dalka Qatar oo bari ugu dambeeyay oo dhan cilaaqaadkoodu uu sii baahay ayaa shir gudoomin ka dhacday magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa lagu saxay 10 qorshe ama 10 heshiis oo caalami ah waaweyn arinta ajeebka waxa weeye dalka Turkiga oo madaxweynaha dalka Turkiga uu doonayo inuu dhaqaalihiisa kor u bedelo kadib markii uu hangal faraaris kaga qabtay wiil wasadag u ahaa oo u muuqday inuu dalka jilaafeenay ayaa Recep Tayyip Erdogan wuxuu soo dhaweeyay boqolaal xubnood oo wafdi ah uu hoggaaminayay amirka dalka Qatar amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kaasoo ay ku saxayeen 10 heshiis 10 heshiis waxa ka mid ah in dhammaan suuqa loo yaqaan suuqa Borsa Istanbul ay 110 iibsato dawladda dalka Qatar taas oo malaayiin dollar oo lacag ay dhigtay sidoo kale heshiiska waxaa qalinka lagu duugay in la isdhaafsado ayaa leeyahay suuqa goobta loo yaqaan Istanbul Park oo ah goobta ay ku taalo moolalka quruxaha badan ee dalkaasi Turkiga taas oo isagana ay qayb balaaran ama qayb la yahay ee ibsitay dawladda dalkaas sidoo kale isafgarad waxaa lagu saxay arrimaha waxa loo yaqaan qalabka iyo waxyaalaha lagu sameeyo iyo mashruucda laga soo amaamudo dalka Turkiga oo ay qayb ahaan dalka Qatar qaadan doonto bilyan dollar oo kaasha ayaa dawladda dalka Qatar ay bangiyada dalkaasi dhigi doonta waxaa sidoo kale lagu heshiiyay in dawladda dalka Qatar ay qayb iibsato gobolka Anatolia ay ka iibsato dekedda weyn ee qayb ahaan ay qaadato taas oo Qatar ay ku dari doonto qayb balaaran oo terminal ah ama qayb ay yeelan doonto ama maraakiibta ay mari doonaan qayb ahaan ay yeelan doonto sidoo kale dawladda dalka Qatar waxay u ogolaatay dalka Turkiga in qaybta loo yaqaan Qatar Free Zone administration ay qayb ku darsato ayaduna waxa yaraha kale ajeebka ay meesha ka dhacay waxaa kamid ah in qaybaha biyaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo lacagta la isdhaafsan doono lacagaha labada dal ayaa lagu isticmaali doonaa iyagoo sida markaasi local ko kala ah dalalka labadaba ah waxaa sidoo kale halkaasii hadallo ay ka jeediyeen labada mas'uulba oo ahaa kuwa ka duwan kuwa ay dalalka caalamiga islaamiga hoggaamiyeyaashu jeediyeen waxaanu sii wadi doonaa taageerada walaalaha iyaga reer Qatar waxaanu ahaan doonaa kuwa u xuduudaystay ayay yiri inta ay nool yihiin oo dhan cilaaqaad ka dhaxay ayuu yiri Erdogan oo barse Twitter ka qaatay Ameerika dalka Qatar ayaa asaguna ku tilmaamay in wadahadalo waxayeen kuwa guuleystay wuxuu yiri intii aan wadahadalo ku jiray waxaan fahmay ayuu yiri sida ay walaaltinimada labada dal ay u gaadhay meel heer sare sidoo kale ururka ama golaha loo yaqaan Qatar Shura Council ayaa war ay soo saareen waxay ku tilmaameen in labada dal ay hoggaanka u dhufteen isla markaana tusaale u noqdeen labada dal oo caalamiga Islaamka oo isgarab urday sida labada wasiir ee madawadeed ee labada dal oo iyaguna shirar gooni gooni ayaa shay maflet
كافس أوغلو يا محمد عبد الرحمن الشيخ محمد الشيخ محمد بن عبد الرحمن الثاني أي الله بقول ورمتيه إيه صار صارين وحكوت المامين إن وده هذا الله نصي ودي دونه وسير هذا جوبت الشوقي يا دلالك وحاك سوك لك كم يدها وسير هذا عشان رجع لبضة ضل وسير هذا العقد هي لبضة ضل وسير هذا جنا عسق لبضة ضل وسير هذا كله كم يدين جديد كاسم ياشا يقولي به وسير هذا رقم كا يقولي به وسير هذا كله أيقنا لنا ع قيسس كا يرقم كا حكومة أما مثلا وحينا شيئا إن يسيء ودي دوانا بلايين يبلايين دولار أو إستدافسي أيضو لبيه لبتن بليين أو العقا أي دولة دلكاسي دوحة أي دولة دلكاسي قدر أي مركاسي قليد دونتا دلكاسي أو أي كرو قادي دونتا مالكشي دلكا قدر أي وحو أنقضي لون بدبادي سال العقا اللي يرادا دلكا تركي كبريهي وقدميهي دو إيش نقنا عليه حتى نفرا قيت دو دي القيت ونقيت سدحاد دو دي أشنا قيمة بدل مركز تيسي كسد أكلن تيها جاك سند أو إيش نقيمة هذا؟ وما لين ما تبغى هذا؟ وإيش نقيمة هذا؟ قيت أنت إيش نقيمة على أن كفيرينه؟ أن صار عن ذلك قدر ودتك أي إمارات كقصو ملجان؟ حتى وأنا كشغل ده هو وين إمارات كقولي هي إمارات كطلاق كعالم إسلامي ولا بحضر تأذى وقع بيني؟ وربحناها أي صار صارن هاي ده هو وين إني على استراتيجية أمني كدون ككهضلة؟ أو أي كم تهاي كان SIS كليه هذا ذلك أمريكان ككتيرة؟ ودراساتها إيسوس هاران كون يوروبيان يونيون كا دراساتها كلاو ربعين تواوين إيسوس هاران نيويورك تايمز واشنطن بوست روجرسيو يو فينانشال تايمز يو ذا غارديان ورغيسيدا عالم كا اوغو افكا دهر قاركود 500 سنه شقينيه حس كل عسيه ان سياسه الامارات كا عربتي عالم اسلامي اي تايم ميد كو ادن عيدان اوروسي يو ان اي سميان وحيالي اوغو دمهيه سميان كبتا السودان وحي كسميان way kamid tahay yaman wax ka jirinayaan yaman intay dawladdi yiraahdeen waa u heelanana oo suuudiga ay la galeen heshiis ayay kaga baxeen dalka waatay kala jabiyeen konfuri ugu yidhi dalka uu kala fadhiya deegaanka kamid ah dalka kuwa qabsaday isku daray iyo meelahaas ay kamid tahay in dalal kale oo kamid tahay Liibiya kuwa helbadir ka soo helbadiray laakiin laga soo adkaaday ama ugu yaraan kamid tahay dadkii Liibiyaanka ayagu ay garteen dantooda yiraahdeen anaga wada hadlana walaalaha anaga walaala anaga isku dal haysana anaga ka wada hadlana xajoogay ان ذلك قدر وارهن ودل وين بيسكودي قا أري ما سياسات دون كقول حق لا إن وحيله وين بيعارة قطبو ميرا وين بوحك يارة وذل عادو ير هرت مركو رئيس عادي عادو ير عيدا بدن مرحة ومعناها عيدا كسو حب بدنهن عيدا ذلك عالم إسلام اللي كسو روي لكن وذل رنتي له سامين لنا عدل مسيادة ورنتي عادي عاد إن أسر رئيسة إن وحيله مركا ذلك قدر إن الله حريدي ذل بملبة وحبالو إيدايا هذا halka salaahan imaraadka lagu eedeenayo in ay dagaal uga yalt taageeraan in ay kooxo khatar badan oo gaangis ay taageeraan in ay geeyaan meel walba maartay kharbudaad iyo amni darro iyo lacag la soo maartay la kala waxeynayo iyo in ay hantida kabayasha dhaqaalaha dalalka ku duulaan sida kuwaynu sheegano ila ilaaya dhagaxi dhaxanti ay ka guranayaan bada oo ay maartay waxyaalaha sameeyaan taabadalkeed qadar maxaa lagu hantaa ama lo ay arabtu ku eedeeyaan wadamada is hayaan waliba waxay ku eedeeyaan waxay ku eedeeyaan waxay raadaan kooxaha islaamiyinta ay xiriir la leeyahay saasay dhaha moogti arinta ugu weyn ee qadar lagu eedeeyaa waa taa waxaana taa keenay marka warkaas meesha uu ka yimid idii sheegay marka asal ahayn si markaad baadho adna wad baari kartaa waxa sameey kartaa dreset adiga ku gaara baalkan afriilka sax ee internetka in isticmaalno faa'iidooyin aad badan baa ku jiraa diliga faa'iideysanayo macluumaadka laga qoray oo dhinaca akhriyo ama dhamaan waxyaalaha laga qoray oo dhan waxay ka timid waa masayir ka yimid xafiiska daaliban ee laga furay magaalada Doha waxay raadeen nimanka daaliban xafiiska uga furay meesha leh Doha 2019 nimankan ilaaqaad bay islaamiyinta caalam islaamiga dhan leh waxaa taa ku sii ladbay marka ilaaqaadka kale ee la yeesheen ikhwaan muslimiin nimanka ikhwaan muslimiin ka waa urur kamid oo ururada lagu tilmaamo ee caalam islaami ka tirsan hadda halkaga u fiirso adna baaq ee lagu tilmaamo dadka ugu badan ee xubnaha ka inay yihiin dadka ugu aqoonta badan islaamka وأقوم بحكيلي مادي يديني بقول يقان نبالي هذا حمناها كتسان بل أوفير سوودا ماسترس وودا دبل ماسترس وودا PhD ويا حمناها محمد مرسي يرجل متك دار رمضان حسن البنا ووجي وها خرج يعني لما أنت نركها تفيرس محمد ذكر هذا محمد عداد نللي هذا تشري محمد بديع نللي هذا تشري واسونا هو PhD لما انتهت أقون تصير إني من كاسو جامعة ده هو وين أقصو بحين سد أي مادة يديني ويا قانان وادي عبسها معنا ما أتي شيء إني من كاسي يجنا حفيز أقف في مبالي لي أجي جيو تركي جوا مركل السوبر يي الوقع أي خليج كلا قصو صار أي مصر لقى قبص أي الوقع هذا يا مركل طبعا كنا قلنا تن طالبان طالبان يوم حاسكو كان أيه طالبان أيه وحاسكو كان أيه مركو أوريس دولة دلكن قدر
dalba door baa lagu yaqaanaa doorkan waxa ciyaari jiray oo inta badan aad u ciyaari jiray dalka la yiraahdo Norway Norway dalka la yiraahdo ayaa waxan ay ku timid qisadan ay ku timid gudiga la yiraahdo shahaadada Nobel Peace Prize baan sameeynaa oo asluu xarunta looga dhigay ayadana waa qisad gaar ah oo taariikhiya marba baan barnaamijka ka sameeyaa doonaa shahaadadan waxa loo sameeyay ujeedkeeda Norway ayaa waxay hadaba arintan ku sameysay oo arintan gudigan bay u sameysay waxa kamid ahaa in ay wadamada dhexdhexaadiso oo kooxaha dhexdhexaadiso oo ay kamid tahay tusaale ahaan maamulkii yuhuuda iyo inay dhexdhexaadisay PLO ururka la yiraahdo Palestinian Liberation Front ee Yasser Arafat 90s-kii ilaa shirkii Spain ay ku qaban qaabisay labadii shir ee kale ee Oslo ka dhacay Oslo Accords loo jiray inkastoo indhaha lagu qabtay dadka reer Falastiin oo indhaha lagu qabtay loo dhakar waa lagu badalay laakiin waa door noocaas oo dalka yar Norway uu ciyaaro oo rar badan iyo dawlado badan buu dhexgalay marka qadar waxay tiri why not us anagaa maxaa u sameysan weyn maxaa loo waayay dal caalam islaam ah oo asaguna dhinaca nabadeynta iyo qodayeynta isku jirjeera marka saa loo eego waxyaalaha uga masayreen dalka qadar waxa qiraatuna ma fiicna way qadar haday dal argixisa taageeratahay wal kaabka ama kaabka adduunka 2022 looma codeeyo taasna way ku sii dartay waydiki arkay 13 qodob ay soo dalbadeen baa waxa kamid ahaa qadar waa in ay koobka adduunka ka noqoto ama waa inay maxay tahay sheegeen altisir xidha ama waa inay xafiiska taliban xidha ama wax yar noo asoomeeran maxay uga noqonay waxa uga noqonaysa waxa jiray loolan hoose markii qadar ay ku guuleystay arinta dalalkan carabta way ka masayreen way liqi waayeen kadina waxay ku dhahan koobka maadaama ay ku guuleysteen mooda maal gali kartaan mooda marti gali kartaan wadan ma haysaan qaybiye oo magaalooyinka carabeed oo dhan u qaybiye oo khaliijka tusaale ahaan Riyadh maalin lagu soo qabtay laga soo safro maalin Dubai lagu soo qabtay waxay raadeen tii anagu dal aan galay anagu urumaanay gelin tusaale ahaan igad koobka tartanka ma gelin oo sidii dalalka bariga Japan iyo Korea Confederate ugu wada guuleysteen oo kale taa sheekadu soo socota ma hay dhahan anagu dal qadar la yiraahdo Mareykanka la tartanay oo dalal ee Mareykanka maam ka qaadnay bajagada ma waxaan naga rabtaan walaalayaal way diideen waa xaqiiqooyinka dhabta ah ee ee runtiina waxaan anigu aad iyo aad u jeclaa dadka horfadhi hore ugu xidnaa ayaa horta qisooyin karo dhin la socday oo aad iyo aad ugu socda laakiin waxaan rabaa inta badan inaan dadkan ugu celcelinayo macluumaadkan cusub oo dhan ama macluumaadka qaar kood ay isan cusbayn inay yihiin dadka cusub ee hadda inagu soo biiray muddadii 4 sanadood hayd ee adduunka Soomaalida ugu sheekeynayna waxyaalahan doonaya Soomaalida inay fahmaan waxa weeye in wararka dunida ee laga qadiyay ee loo yaryareeyay loo ititibiyay inay fahmaan adduunka sidoo socday war la heliyaba talal leh adduunku sida uu isku hayo adduunku sida uu u socdo adduunku waxa uu ku loolamayo arki waaga meesha ka jira xaqdarada iyo xasidnimada xasidkan faraha badan hadda Soomaaliya dhexdeeda lagu sheego waa xaqiiq aad iyo aad u badan in marka maxaynu ugu hadba dadka kale kaga duwana adduunku waa is xasidaa laakiin adduunku bulsho ahaan isma xasidaa waayo hadday isku xasil ahaayeen wadamo badan horumar ba gaareen laakiin waxa isku xasigan hadirto daldal dal kale buu wuxuu jecel yahay shaarka quruxda badan ee qofka soo gashan yahay inuu wiil dalkiisa u dhashay gashado laakiin nagu dhibaateen waxa weeye hadii aad aragto qof wax iyo fikrad keenay ama arrin ku socda qabiil baa lagu xastayaa ama waxa lagu xastayaa shakhsi ama kuwa qaraabada haydeen baa ku xastayaa waxaana kadina inay isdhaafnaba diidniba inay inagoo dhan Soomaaliyeen isdhaafta diidi marka inagoo dhan marka waxaanu doonaynaa inaan wada sabool noqono inaynu wada noqono maxay tahay dad ee maxay tahay aan adduunka fahansanayn inaynu noqono dad warbaahintoodu ay noqoto warbaahin reer galbeed wixii inoo soo sheego wixii inoo laga sheego intaba qaadano warbaahinteenana aynu ku koobno reer Hebelba maad shir jiraa qabtay Sudan Hebelba wasiir ka cawday oo yiri wasiir baan laga qaaday oo Hebelba warqad soo saaray mid kala beeniyay reerka iyaga halka ku shiray reer kala ka sii daba shiray mid baa qabiil loogu hiiliyay inta aynu ku ekaano ayaynu ku ekaanay intaana adduunku ka koray adduunku inta uu ka socday manan hin dadka kori waaya ee waxaan rajaynayaa inaynu garano ilaahayna garasiyo waxaanu nahay ummad runtii Soomaalidu marka ay ka maartay Soomaalidu adduunka marmareen adduunka u baxeen runtii dad badan ay soo baxeen oo ajeeb oo ay soo baxeen dad badan oo wax garada oo ay soo baxeen dad badan oo la oran karo runtii adduunka bay dhaxgaleen waxbay fahmeen waxbay barteen oo xitaa ila adduunka kale ay doortaan qof Soomaali oo sharaxan in la doorto oo cod loogu shubo dadka lagu daraa been joogna marka inaga intayna gudaha joogtay dadkii bal gudaha joogay maxaa dhibo haysta waxay masiibadan u gaarka ah dadka dibadda jooga lafteedu masiibadu kama madhna laakiin waxaan leeyahay waa loo si kala daran yahay waxaan u baahanahay inaan arintaas aad iyo aad u fahanno arinta kale ee taawashana qiimaha badan muhiimka waxa weeye dal kasta marka uu sameeyo marka uu leeyahay wasaarad arrimaha dibadeed marka uu leeyahay mid qorsheyn marka uu leeyahay mid amni iyo mid difaac
وحوليه قرش قرشها دلك وليه هي أدوق كم حكم كرت فيسبوك هنا سيد أرنتو وفكر سنة معها أرنتو وحوليه أرن معها فدي خدير أرنتو سياسة أرنتو وحده ستها تلعسن أو ميل وبطلوش وحده ستها وحده ستها دل دتك يسي عدو لو بريجي مركب دتك يسي عدو لو بريجي دتك يسي الجو أديك سنوي أنت أنت كلك سو قارين مركب أنا ميل وبس كل واحدو runtii oo aad raado hebel baa culaleeyay ma culal loo qowahay maanta waxaad aragtaan arabtii oo leh oo kala fakanaysa Israa'iil oo culaqaad la sameysanaysa isku tagi imaraadka arabta aragta maxamed bin salmaan baa lagu eedeenayaa wadalkii adduunka ugu wanaagsanaa meeshii islaamku ku dhashay halkii uu cibaadaysanayay halkii loogu talagalay in caalamka islaam looga dhimriyo adduunka dhan laga heego dunida oo dhan dhugbaraha u ahaa oo amnigoodina bari hore ba wareejiyay iyo siyaasadoodii oo Mareykanka wareejiyay hadeertana u fafakanaya إن إسرائيل على قدر ونكسن الله يعيشها أنت ترامش وسكبين ما لو تنا أنت كلك عادي إمارات كعربت وهذا محيطك أغلب كفلة ولكن سهنجرو دي وبطاي ومربع ميل عكر هذين يو إسرائيل ورقة شيء وأمان كر هذين يو ولا دل البانو كبحسن عنا عربتي وإيران يجو عربتو شم بقولوا مليون كله إيران ومحيطه شيء بقول مليون كير ودونانا يا مربع دلو دونانا يا مربع إسرائيل دونانا يا مربع هلك ودونانا يا ويا إيران ولا إيش نيت مثلاً عن غلطين هو بعصر نت من تقارنا إن كبرنا سيس عصر نت لقد دل العراق ولي العراق بالبروسي أيه وحمل له تكوير ستو كتري هذا أيضاً قرشة أيضاً ذلك هذا قصة ما يسبي سعودي وكويرين أو أيضاً قرشة دفاع يمد سكو تشي أقانات أيضاً ذلك هذا جارسين يتكنالجي إن القراطو عيب ما هي قرب يكوير هذه النجوى نوع نقطتين صارن تاني بريستيك ميسال سامي سامي ترون اسمان سامي سامي بير هذه مراكب إن مرت إنديشنسا يعني دلط دلط أخلاق سامي سامي بير هن وحير هذه وحنو سامي سامي يعني وحاسوب ويكتو خير كبا يبي أصوت ريان بقى وني ماكو واقع بيان وني ما بلق وني ما كفارسيين بيجي بيان ببعديه ده كحد لمين قريبين وضعن ورق إن إكتاجيران وحقر بضاء كحد لمين وحنو كحد لنا قف وحو قبصوا ويو يعني إن إسامة يسون مرحبا ديجا سومالي جاهي يقشره وحق استحقرا إنه يقشره إنه تاسو إسامة يسون سكيل علينا يا وحربا إنا وحد قادنا صنعت هاي وح علمي يسون أخرنا أو حقيقة أو فعل يولي أو ترى تكرتان أو باري كرتان مرك النجور بهينتر وحنو قلت لك اللي إن أدونكم علمات كوتشر مرك هذا ركتان إن ديدان ما حد كل ديدان سان مرك إن إذا كل سكتش بيوتان نبغو جمعنا تركي إن مسؤولين تين أنت أي تجان حبارها كركو ده أي كسع يعني قبيل كسع قبيل لو لبق قبيل ولا الله استدر شيء أوكله هيليان وقار لما يتي من اللي كرت هاي يميت كيد قيان تاي من برهور عبارة قناع وقاع أي إن أي محيط أي شيء جان أو عيد أنت يو لما هذا ولفتي كلية كنا شيء آخر الله صار لها إن أي إن أي هالكاس كدران فريم وعده وتين ما عنا وربهن أمنين وحن وربهن إنه هنيد مستحفرا open minded society dad misqaxfuran barna bulsho misqaxdoodu furnaato oo dhageystaa wax alladina yastamicuna qawl baan rabnaa dad intay wax dhageystaan faya tabicuna ahsana kadibna kiis wanaagsan qaata oo yiraahdo kan waa wanaagsan yahay kan waa walaalaha arintaas waa qiso haduu cilmi doonayo haduu xaqiiq doonayo haduu naaray ay doonayo meel uu ka soo xigto uu raadiya Marti uradiya oo baara Google ka baara oo ku qora waxyaahan oo dhan oo ku qora Ethiopia Empire ku qora isbeddeladii gobolka oo ku qora maxay tahay ilaysu rasmiga ah ee muxuu ahaa oo ku qora dalkani adduunka uu soo soo dagaalamay oo buugta sanadadii qoray 7 nin ba halganka Soomaalida wax ka qoray oo 7 gumeysiga maxamiyadii gumeystayaasha ay ka ahaayeen 4 gobolada uu qoyay xukumay oo Douglas Jaydan iyo Geoffrey Ankrey ee kamid yihiin iyo 3 xukumay dhinaca Koonfureed ba wax ka qoray oo sheegay Soomaalidu inay ka duwaneed Soomaalida maanta goorta markay leeyeen ma taqaana waa 20 sano gudahood ayuu bir hore dhinteen goorta ay wax qorayaan waxa weeye waa goorta taariikhda qorayaan waxa weeye waa intii ayagu waxii taariikhda ay qorayaan ay tahay ilaa iyo 1885 tii ilaa iyo intii la soo gaaray 1920kii bay taariikh qahan bay qoreen goorta buugta qorana waa goorma waa 100 sanood maanta koor macnaha buugtaasu qaar ka mid ah soo baxeen 1920kii soo baxeen waxay ku sheegeen bulshada Soomaaliya dad dhidhiya oo ka dhidhiya maxay tahay sheegeen dhulkooda u dhidhiya oo Soomaalinimo ay ku jirto iyagu qabaa'il ah xitaa qabaa'il guuliyo Soomaalidu way ahayd laakiin xuha qabaa'il isla oo sharaf leh oo kan maanta
iskus isoo caaya oo kan maanta dawladnimada iyo qabiilka isku xiraya oo kan maanta shakhsiga iyo kala saari la dawladnimada hadii dawladnimada Soomaaliya la taageero hadii dalkeenu inuu siyaasad dibadeed oo fadhida yeesho la taageero hadii siyaasad joogto ah oo xor socod leh oo fadhida oo wasiirka shaqadiisa loo daayo oo uu fahmo shaqadiisa oo raswaraha shaqadiisa loo daayo oo madaxweynaha shaqadiisa loo daayo oo dalku inuu xor u socdo loo ogolaado in ayna dulqaad intaas lahayn waa maxay dulqaadka in sugana yaani gaalada markay muslimka caayso maxay inagu sheegaan waxay raadaan waa dad aan dulqaad lahayn anigu waxaan jiraada talo markii qarku Soomaaliya kaliya arkeen wadan aan dulqaad lahayn 4 sano oo xusugu maayaan 3 xusugu maayaan dalalka caalamka oo dhan ay isbedelayna waxa bedelay hoggaamiye dhaxda uga soo xidhay dalka Mareeshiya oo aragteen Mahathir Mohamed 22 sano oo xukumeeyay wuxuuna ka dhigay dalje inaga dawladda military ah dadkii dalkii dadka hayska xaq kala qaybiso waa xaqiiqtaas waa laba difaaci karo siyaasad xumadii iyo jabhadii wadanka ka jiray ina xaq ku caawdo dambiyow weyn halka gasho laakiin dalka way dhisto ma jiro dal caalamka ka tirsan xataa Yurub ta ku daro oo 1975 weyn muddo dheer laga joogo yaani 45 sanadood ka hor iyo 45 sanadood ka hor iyo 50 sanadood ka hor waxba rashiis bilaash ahay oo ilaa jaamacad la yiri oo bilaash oo intaas oo warshadood iyo mashruuc laga furay oo intaas oo wasaaradood iyo intaas oo hanti dadweyne la dhisay laakiin maxaa qayb ka noqotay siyaasadii arrimaha dibadda isla waxaan loo manage garay waayay markii dambe ayaa keentay in Itoobiya dad kugu soo hobayso in Kenya kugu soo hobayso in Kenya xafiis laga furto in London xafiis laga furto in dadkaaga aadanta qor u qaadato la dhacdo taasa keentay marka yaani maxaynu u baahanahay marka waxaan u baahanahay inagu inaynu isla meereysan inteen ka baxno oo aanu inteen hoggaamiyaysa aanu erfaal yugu sabab ay tahay in uu laba qoys walaala kala irdheeyo oo isku hay karin laba qoys walaala iyo in aynu yaani aynu mar walba change iyo kan bedel iyo kan bedel aan waxaanu siyaasad degan aan raadin siyaasad degan badalkeenu u baahanyahay haddii siyaasad degan helo oo dad wada shaqeeyo group wada shaqeeya aan helo oo runtii haddii tusaalahaan intii Xasan Cali Khayre iyo Rizwari hore Soomaaliya iyo Maxamed Cabdi Farmaajo ay wada shaqeeyeen way ka muuqataa dalka waxay ka muuqataa mushaar bixinta waxay ka muuqataa deyn afiski waxay ka muuqataa amniga waxay ka muuqataa sumcadda arrimaha dibadda ee dalka ay u dhisantay waxay ka muuqataa wasaaradaha marka dalka aragto sidee u dhisan yihiin si u shaqeynaya dadka mushaarad ku sii qaataan qofka shaqadiisa xilligu soo galiyo qaar baad arkaysa maandhowtu waxaan tagay mid ka mid ah wasaaradaha waxa gabadh ka shaqeysa ay ugu tirto dabada habeenimaan ka baxay shaqada oo maxaad uga baxdaa de shaqadii baa badatay oo bariga hore waxa laga bixi jiray 12 saac xilliga loo yaqaan salaadda hormarka la hadlayo baliga wax jiray uma soo noqon jirin laakiin haddii markaan subaxii 8 da imaado wallahi bay igu tir mar baan ka baxay tiray een markaas aan ku wariyay makariga baa ka baxo ama macnaha waxaan ku wariyay adiga shaqaalaha hoose waxa tahay may wallahi aniga wasiirka mar baan aniga wasiirka iyo shaqaala kale aan xilliga ka baxnaa tiray annagu group aan xilliga ka seen u shaqeynano ay xilliga nagu gaadhaabay tiray macnaha maxaa waa in la shaqeynaya meesha ka cad oo la shaqeynayo marka dawladnimadu waxay ku dhisataa dulqaad seef leebnimo ma shaqeynayso in Kenya arinta uu in dheeraadka inagu aan ku soo afgoonayo waxa weeye arinta Kenya ee dheeraadka inagu waxa weeye hadeerto waa arinta badda issue ba taagan ayadoo arin uu taagan yahay oo arin weyn way taagan tahay macnaha waxaan maraynaya dadka badda saaxiibaya dadka inay la saaxiixo raba uun baa oranaya Kenya iyo Ethiopia Ethiopia maxaa loo lahaa way war Ethiopia ee hadda inta kan yaraga haysta dhul weyn haysta iyadaba laakiin balka war hadda tan taagan maxkamadda taagan qarash ba maalin walba ku socda dawladda Soomaaliyeed madaxda dawladda ee kiiska inta ku haysa war farmiri waxa xaqiijiyeen dadba inoo kareysan meel baa qareena meel kugu sugeeya saac maalin walba waraaqaha soo dhaca oo laga jawaabaa dad meel baa afriqaanta ka saxfisiya furan oo dibadda ka furan oo qareenno ay inta ilaalinayaan oo kiiska in la bedelo in wax laga bedelo in maxay tii sheegay qareenna kugu socdo dacwad baa kugu socdo badba laga iska haysta Kenya doonaysa inuu ku qaanbaxdo oo deyn 4.4 bilyan oo doolar shiinuhu ku leeyahay oo haddii qarka u saaranta in mabaasa dakadeed iyo laga wareego iyo meesha la yiraahdo Malindi iyo JKIA the Jomo Kenyatta International Airport in laga wareego qarka u saaranta iyo ku qarta baxdo markaasa waxa leedihiin maxaa halka taas macuud weyn tahay taasina war taas oo kale maaha siyaasadu saas uma shaqeyso taageerada dalkaaga iyo ilaalinta qiyamkiisa iyo soo celintiisa ma aha mid aad ku martay ku aad ku saameeli karto sa hebel baa la jecel yahay hebel baa qabiil ugu taageeray hebel baa saas waxaas waxa weeye waa jibnimada qofka ku jirta umbad ka hadlaysa runtii waxaan jecelahay in aan wax barano oo aan wax baadno oo aan is yani sense ku dhaanno intaas ku koobayaa dabashana qiimaha badan amaan Allah.